aan xaaladeeda markaa waxaan islaa dib u noolaan mayse iyaga un baad raacay baan islaa aya dulkan nagu dilaacayahay oo fikirkeeda aan ka jeedin kara ma jiro ee waxyaalaha dadka qalabyada ku haysta qalabyada dhowrta waxa wax ka sheegi karaan la shaydu waxa ay ahaan jirtay reemihii baan nahay waxbarasho ma aanan aqoonin waxaanu dhaqan jiray ari geel markaa arigi iyo geeli abaarti bay raacay markaa abaartii iyo kulaylkii biyo la'aantii baanu halkan nimid markii dambena saboolnimoaan waxaanu la noqono garan weyne markaa dowladda hoosteedii iyo hay-adaha samafalka un baanu halkan isaga fadhina marba wixii nalagu tari kareena lagu tari un baanu alxamdulilah nilaana